soo dhawaada daawadayaal waxaad kusoo dhawaataan warar ku waaweyn soomaaliya iyo caalamkai wurbaahinta iraaweyn qodobadaad ku daawo doontaana waxaa uu dooroon dowladaha soomaaliya iyo kenya oo heshiis muhiima ku kala saxiixday magaalada nairobi taliyaha ciidanka lugta uu gaaray magaalada beedhabo ee xarunta maamulka koonfur galbeed hay-adda sudmo oo ka digtay in daadad iyo fatahaada ay ka dhacaan qaar kamida gobolada dalka akhbaraadkadibad intiisa kalena waxaad ku daawo doontaan faransiiska oo garab ukrain ku siinaya dagaalkaay kula jirto ruushka qodobadaasi qodobo kale ead ku daawo doontaane kusoo dhowaada warka koobanee hiraaweyn ayna ku bilaawnaya dowladaha kenya iyo soomaaliya oo heshiis muhiim ah ku kala saxiixday magaalada nairobi iyo caasimada dalka kenya dowladaha kenya io soomaaliya ayaa shale magaalada nairobi ku kala saxiixday heshiisyo ay kamid yihiin iskaashiga difaaca amniga iyo ganacsiga heshiisyadaani ayaa daba socota booqashadii uu shalay nairobi ku tagay ra-isul wasaaraha xukuumada federaalka ee soomaaliya xamse cabdi bere waxaana faahfaahin ka bixiyey wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed calin fiqi wasiir fiqo oo la hadlay idaacadda v o ad wuxuu ka mid ahaa wasiirada wax ka saxiixa heshiisyada lagu gaaray nairobi wuxuuna bulshada soomaaliyeed faahfaahin ka siiyey qodobada ay kala saxiixdeen heshiiskaani ayaa dhacay saddex shir kadib waxaana heshiisyada la galay ay kala qoseeyaan qeybaha kale ah dhinacyada saxiixay wasaarada gaashaandhiga ganacsiga waxbarashada amniga gaadiidka iyo duulista hawada galuumeysigi iyo arimaha dibadda arimaha dibadda waxaa lagu heshiiyey in dalba dalka kale uu garab kasiiya caqabadihii kusoo wajahnaa dhanka gaashaandhiga iyo amniga waxaa diirada lagu saaray fududeynta isku socodka bulshada iyo la dagaalanka argagixisada waxaana la magacaabay guddi loo xil saaray inay kasoo shaqeeyaan arrimahaasi ayuu yiri wasiirka arimaha dibadda ee fiqi sidoo kale fiqa ayaa sheegay in bisha lixaad uu soo dhameynayo shaqada guddiga loo xil saaray iskaashiga gaashaandhigga halka guddiyada kale ee loo xil saaray isku socodka dadka sidaa amniga iyo fududeynta safarada dhulka ah iyo fiisaha aysoco e, doonaan ilaa bisha oktoobar ee sanadka lakun afarawasiirka arimaha dibadda ee soomaaliya axmed macalin fiqa ayaa soomaaliya u saxiixay heshiiskaani halka uu kenya u saxiixay wasiirka arimaha dibadda ee dalkaasi heshiisyadaani is afgaradka ay gaareen labada dal ayaa kor u qaadaya xiriirkii iskaashii waxwadaqabsiga ka dhexeeya soomaaliya iyo kenya sidoo kale wasiirka waxbarashada hindaa ee tacliinta sare ee dalka faarax sheekh cabdiqaadir iyo wasiirka waxbarashada ee kenya ayaa kala sixiixday heshiis is afgarad oo ku saabsan iskaashiga waxbarashada tababarka iyo cilmi baarista kaasi oo kor u qaadaya xoojinta iskaashiga dhinacyada waxbarashada ee labada dal heshiisyadaani ayaa qeyb kaha socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumada federaalka ee soomaaliya xamse cabdi barre uu ku jooga dalka kenya ee la xiriira adkeynta xiriirka labada dal horumarinta iskaashiga dhinacyo badan leh تليها عيدا كلوك تحو قدلك كصوماليات جنرال ضيح عبد عبد الله هيا <applause> جاري تلس كقيب <applause> تلحدنات إيه مجلة ده بيدو بإمام البيت تليها يا سلام شرف كقاطع تبي كتر عيدا كقيب تلحدنات وحان هلك سكسو دوي تليها قيب تجنرال حسن إساق عمر حسن بيدو يسرا كيش هو جاميني ujeedka taliyaha ciidanka lugta jenaraal dayax cabdi cabdulle uu ku gaaray taliska qeybta lixdanaad ayaa ah sidii loo xooji lahaa howlgalada ka dhanka al-shabaab ee ka socda deegaanada maamulka koonfur galbeed isagoo saraakiisha talis ka faray in loo dhimiriyo shacabka ku nool deegaanada laga saaray al-shabaab ama laga qabsaday hay-ada maareynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee sodma ayaa digniina horleh kasoo saartay in maalmaha soo socdaey qaarkamida gobolada dalkaay ka digi doonaan roob sababi kara daadad iyo fatahaado war qoraal ah oo kasoo baxay hay-ada maareynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee sodma ayaa lagu sheegay in tobanka cishe ee soo socoto roobab la filaya inay ka da-aan gobolada kale ah hiiraan gado jubbooyinka shabelada dhexe inay sameyn xoogan kadhalan karto nolosha ay ku yeelan karaan dadka iyo duunyada kunool goboladaasi tobankicishe ee soo socoto ee todobada ilaa lixi tobanka bishaan mey sanadka waxa aada u sareysa suurtagelnimada inay ka dhacaan fatahaado iskugu jira kuwaa uu ka yimaada webiyada iyo togoga soo rugmada kuwaasi uu aada u saameyn doono qaar kamida degmooyinka dalka sida doolow luuq buaale jilib beledweyne buloburte jalaqsi mahdaay jowhar balcad iyo qaar kale uusan webiyadu marin ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay sodmo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee sodma ayaa ugu baaqday dadka ku nool gobolada iyo magaalooyinka laga cabsi qabay in daadadkii iyo fatahaadaha ay saameyn karaan inay galaan feerijignaan dheeri ah si ay ugu badbaadaan saameynta ka dhalan karta dhibaatooyinkaasi <muchos> degniintaani ayaa markii saddexaad kasoo baxday hay-ada maareynta masiibooyinka ee sodma ayaa kusoo beegmaysa iyadoo weibiyada jubba iyo shabeelle ee wadaan biyo aada u fara badan islamarkaana roobab xoogan ay kada-ayaan qaar kamida gobolada dalka intaswaa ahaayen abaradgudaha balmikn abaraadka caalamkaah qodobada uga doorkaroo warbaahinta reer galbeedka qaarkood ayaa si weyn u baahiyay wararka sheegaya in ciidamo kasocda dalalka faransiiska ee gaareen dalka ukrain kuwaa oo taageero ka siinaya ciidamada dagaalka ay kula jiraan militariga ruushka ciidanka faransiiska ee la geeya dalka ukrein ayaa la sheegay inay gaarayaan kuniyo sbqoloo askari oo aada u hubeysan waxaana jiro warar sheegaya inay jiraan ciidamo kaleoo faransiiska iyo dalal kale ay qorsheynayaan inay u diraan dalka ukrein warkaan ku aadan in dowlada faransiiska ee ciidamo udirtay dalka ukrein ayaa si weyn ugu baahay caalamka waxaana tallaabadani si weyn ugu carootay dowlada ruushka oo durbaba si degdeg ah ugu yeeratay safiirkeeda faransiiska u joogo moscow qoraal kasoo baxa wasaarada arimaha dibadda ee faransiiska ayaa si adag loogu beeniyey warkaani la baahiyey waxayna faransiisku sheegeen inaysan jirin wax ciidan ah ay u direen dalka ukreen ee dagaalka uu ka socdo dowlada ruushka ayaa ka carootay ciidamada la sheegay inay faransiiska u direen ayaa si deg dega ugu yeeratay danjiraheeda faransiiska u jooga moskow waxaana danjiraha su-aalo adag laga weydiiyey jiritaanka ciidanka faransiiska ee u direen dalka ukrein madaxweynaha dalka faransiiska ayaa horey u sheegay in ciidamo uu dirayo dalka ukrein hadii ay milatariga ruushka soo jebiyaan ciidamada ukrein ee dagaalka xoogan kula jira dhanka kalena xamaas ayaa markii ugu horreysay shale ku dhawaaqday inay aqbashay hindese xabad joojin ah oo masr io qatar ay soo jeediyeen hase yeeshee israa-iil ayaa diiday heshiiskaasi kadib markii ay sheegtay in uusan buuxinin shuruudaha aas aasiga ah taasi beddelkeeda waxay israaiil isniintii sheegtay inay sii wadi doonto weerar ay sheegtay inay ku qaadi doonto magaalada rafax ee koonfurta kaza halkaasoo ay ku noolyihiin in ka badan hal milyan io bar oo qaxooti ah iyo barakacyaal falastiiniyiin ah hindisaha xabadjoojinta ah ayaa aqbashay xamaas ayaa iskugu jira saddex wajo oo marka laisku geeyo xabadjoojin soconeysa ah bilooyin mudadaasi ay ciidanka israaiilka baxayaan kaza labada dhinac ayaa iswaydaarsadoono dadka ay kala haayaan wixii nool <muchinol> iyo wixii meyd ahba sidoo kale dib udhiska marinka kaza iyo qodobo kale waxay xamaas aqbalaadeeda ku dhawaaqday saacado kadib markii israaiil ay ku amartay in ilaa toban kun oo falastiiniyiin ah inay ka baxaan xaafadaha bariga rafax ee halkaasi ay sheegtay inay e duulaan ku qaadayso goor dambo isniintii shale ahna israaiil ayaa duqeyn ka fulisay xaafado ku yaala rafax ee ku dishay in ka badan ilaa shan qof in ka badan soddon iyo afar kun oo falastiiniyiin ah oo u badan dumar iyo caruur ayey israaiil ku dishay kaza tan iyo bishii oktoobar ee sanadkii laba kun saddexii labaatan israaiil ayaa weerartay kaza kadib markii xamaas toddobadii oktoobar ee sanadkaasi laba kun saddex ii labaatan ee weerartay koonfurta israaiil halkaaso ay ku dishay boqolaal qof

isbitaalka dawo klinik waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiibo xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiye waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalma la-aanta daaweynta infekshonka daaweynta caado wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonoda daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka asocoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lala daaweynayo isbitaalku waxaa ka howlgasha dictoreyse qamar taawane axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaniimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamogan daw linig